doctoreyso maryan shaalamiin waa dhakhtarad ka howlgasha cusbitaalka alxayaad ee ku yaala magaalada buhol ismarkaan ku takhasustay xanuunada guud gaar ahaan xanuunada dumarka ayaa adeeg caafimaad oo bilaashi waxay u samaysay bukaanada iyagoo qaba xanuunada macaanka dhiigkarka iyo weliba cudur gaastarida waxaa doctoreyshada ayaana kaadhad bilaasha waxay siisay dadka qaba xanuunada macaanka sonkorta iyo weliba gaastarida si ay ula socoto xaaladooda caafimaad qoraalka ka hadlay maamulaha cusbitaalka waxaana la kulmay maamulaha cusbitaalka alxayaad buhol ee dr cabdifatax maxamed cabdulle oo aan ka wareystay adeegadan oo siinayaan dadweynaha deegaanka buhol iyagoo xilligan la ildarnaa xanuunada kala duwan sidoo kale waxay soo dhaweeyeen oo la kulmeen qaar ka mid dadka danyarta ee ku nool deegaanka buhole kahor aan baahinay waxaan sheegnay in doctoreysa maryam shalamiin oo safar konkrosiya ugu maqnay dalka dibadiisa meelana joogi doonto muddo kooban ay nagu baraarujisay in dadka macaanka iyo dhiigkarka qaba maadaama xanuunkaas hadda uu batay in aan u yeedhno isla markaana ay siin doonto casharo ku saabsan sidii ay xanuunka ula noolaan lahaayeen maadaama uu indhoweyd xanuunka dhiigkarka iyo macaanku ay ku badan yihiin ay ku badan yihiin waxa la yidhaahdo deegaankan xaruntan alxayaad oo looga bartay caawinta dadka tamarta daran hadday tahay waqtigii abaarta lasoo maray oo xarunta alxayaad ay baaritaano bilaasha ka samaynaysay deegaanada tan miyiga dadatan gobolka cayn hoostagan ay waqtigii abaarta alxayaad kasoo fulisay daaweyn bilaash ah wa kama helin alnahayad alxadaad shirkad alxadaad nin dawa ka qaatay oo ladan iyaan arkay waan waraystay wuu tilmaamay wuxuu yihi dawada noocaya noocaasi macaankaa isla gaar annagaan ogeyn ba heekeega saddex qof u dhimatay ilaah baa ku shaqanaya xanuunkan waan ogaaday waan isdaweeyey sidii baan ku imi warbaraynka uu ii sheegay waan la xidhiidhay caafimaad baan ka helay kaadidii caadi bay noqotay oo xigsinta bay u baydhay raadkii waa baxay cuntada aan awoodu lahayn waan cunay oo waa laii furay hore waxaan joogay meel umiya waan joogay marka hore miyiibaa waa naga soo qaaday waxaa la ikanay qobta caafimaadka alxayaad si wacan bay daweysay alxamdulilah rabbil caalamiin wayna tacaashay haddana waa lanay aad unfacnay intina dawada waan isticmaalay xaruntani waxay bulshooyinka gobolka cayn iyo nawaaxigeysa u haysaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee daawooyinka kasta oo yaalla farmasigu uu leeyahay noociisa yurka ahaa daawooyinkan tayadooda waa la ilaaliyey iyagoo tambareecharkoodii iyo heerkulkoodii loo ilaaliyey oo loo tixgeliyey oo ay heleen ama ay haysato ay siigii joogtada ahaa ama qaboojiyo joogta waa bukaan saaxiib la ah xanuunka sonkorta waxaa xidhiib la leeyahay hospital alxayaad hadda ilaahay mahadiishurkiisu waa fiican yahay laakiin markii hadda anigu aan in badan aqaanay waxaan ogaa inuu aad hadda sidan uga liitay maalmihii hore aan la daaweyn haddana waa fiican yahay marka xanuunadaas qofku markuu isku arko dee waxaan leenahay ha yimaado markiiba goobaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ha yimaado siiba tiimkan alxayaad farmasi iyo meelahan kale oo xaruntan caafimaadka oo bukaan eegtada caafimaadka alxayaad intaa unbaan ku dari lahaa waxaa dhasanaysa caala dhaktar wareegtara feeshka caalamiga ee somaali news magaalada buhole.